deega dadkan aynu godka ku jiraan aynu ka saarno inagu iskaashano walaalow gacaliyo aynu waxa weeye aynu ka baxno dulmiga kane wixii dhacay aynu ka heshiino labada qof dhinte laba kan hadaynu ku darno saddex kale ku darno inagu is ugaarsano maxaaba ayna ka harayay gabigeenu 70 qof baynu ahayn wax badan baan xildhibaanka la hadlay wax badan baan la hadlay saaka almuhim walaalaya hadalka idin soo koobay anigu hadal dil toogasho aan ku xukumanahay maxkamadda gobolka bari baana igu xukuntay waxaana laygu eedeeyey in wiil yar oo shan taanin oo xukuman oo 17 jir ah oo la qabtay oo 7 bilood ay haysteen oo xabsiga boosaasi la geeyey oo waxa weeye markii hore la soo qabanayey ay ninka xildhibaanka ay walaalihiis isagoo meel wada amaraya intay xabad la dhaceenay soo qabteenay waxa weeye gurigooda ku haysteen muddo dhowr saacadood oo si xun loo jirdilay kadibna saldhigga boosaasi la geeyey wiilkaas yarka ah oo 7 bilood ay haysteen oo maalin kasta waxa weeye xabsiga loo sii waday oo loo soo waday ayay waxa weeye waxay igu haystaan haddeer isagaa wuxuu yidhi muxuu ahay Shamsuddin baana soo diray oo isagaa Shamsuddin u soo diray muxuu ahay Shamsuddin ayaa soo diray Sheekh Makawa baa soo diray walaalkii wiilkaa yar baa yidhi bay hadda aniga wax kale oo cadayna iyo wax kale oo haddeer maganasa laygu haysto ma jirta wiilkaasa yidhi baa layidhi okay baan kuule haddii wiilkaa sidaa yidhi maxkamadda aanu ma joogin mana aan tegin wiilka ay haystaan maaha afartayada qof ee kalena maxkamadda anagu ma aanan joogin qareenna ma qabsan hawshayadina tulbaa ku jira odayaal baa ku jira garaad saleebaanoo aan hadda aanu magan u ahay oo garaadka u gaaryahan ahana garaadka waxa weeye isheeg soomaaliyeed oo dhan la wada yaqaan oo aan gurigiisa aanu hadda joogo ayaa hawsha isna gacanta waxa weeye ku haya ee odayaaloo dhan baa og isamadii budlaan oo dhan baa jooga cuqaashi baa joogta mas-uuliyiin baa joogtee see maxkamaddu iyadu iskala rortay igu xukuntay soo tii micnaha wax markii la xukumayo ay maaragtay odayaashu markii ay ka noogaan dadku ka noogaan soo tii maxkamad loo gudbin jiray see aanu xukunku igu dhacay dilka meesha laygu xukumay se aanu maba joogin maxkamaddii ma joogin anigu ma joogin oo dil laygu xukumay yaasir oo walaalkayaa oo dil lagu xukumay maxkamadda ma joogo cabdillaahi oo adeerkay dil lagu xukumay maxkamadda ma joogo kii gacan ku dhiglee baxsaday isaguna maxkamadda ma joogin qareen ma aanan qabsan cid noodooda ma qabsan looyer ma qabsan isma difaacin meeshii goobto kama nihin annagii baaba kuwa kan laftigooda dhibta loo geystay baanu aanadoodaba ka cararnay yaarmay meelaha idinku dilaan oo guryihiina idinku soo dhacaan oo naftiina idin dilaan baanu ka cararnay ma dowlad iyo maxkamad iyoba iyaduna idin raadsanaysa baan anagu aanu ku xisaabtamayn dowladdu si sootiin noo dhexdhexaadka ahayd ma yacni waxa maskaxdeeda aniga geli la ilaa haddeer waxa maskaxdeeda geli la xukunkaas dilka ah ee aniga laygu xukumay anoo la iyaqaan oo ina gobdoona oo reer boosaasooda oo aanan istifaacin oo maxkamad tegin oo qareen qabsan oo waxba oo dil toogashaa laygu xukumay yacni dilku iyo xukunka ma waxa lagula degdegaa dadka masaakiinta ee gabooyaha iyo jibraha iyo madhibaanka iyo yaxarada iyo dadka bontfifeka miyaa xukunka lagula degdegaa kuwii dadka dadkooda leynaya shanshanta dhigayay qabuuraha ku gurayay jamaca ugu ridayay cid hadal haysay ciddaba gashay toyna ma jirto laakiin yibir yibir aabbihii dilay dilay oo ma garanaysaa ee waxa weeye odayaal ku jiraan gartii oo mushid oo dhan ku jiro oo xeer u yaal maxaa keenay in shan dil lagu xukumo dadka ma laysku laynaya maanta ani haddii lay dilo anuu 4 wiil baan dhalay hooyaday waxay dhashay 7 wiil aabbahay 9 wiil buu dhalay haddii caawa lay dilo oo xaqdaro laygu dilo iyagu wax ma daynayaan ilaah baynu ku dhaashay ma daynaya dulmiga aniga laygu dilay ba iyaguna baruteelo qof kale dulmi ku dilaya kii dulmiga lagu dilay isna mid kale sii dilaya allaabu waa shan qof la toogtee oo shantuba waxa weeye faamiliya caruur ka wada tegaya maxaasina laku dilaya maxaana la ku dilaya walaalayaal maxaan geysanay soo ina la wareysto maaha se wax u dhaceen la weydiiye maaha goob joog aanu ka noqonno maxkamaddii markii nala xukumayay soo maaha soo inaan qareen qabsanno maaha soo inaan isdifaacno maaha mise ninka xildhibaanka ah oo federaalka ah oo shalay tole markii abaaruhu puntland ka dhaceen reer puntland wada ogyihiin inta aan anagu puntland u qabtay iyo inta aan ma garanaysaa shacabka reer puntland aan u dagaalamay iyo inta ma garanaysaa aan ka qabtay puntland la wada ogyo markhaati lagu yahay oo aan baadiyaha wareegayey oo aan meel kasta wareegayey oo aan meel kasta waxa weeye raashin iyo biyo aan qaybinayay isaguna waa ogeeden xamar buu joogay laaluush iyo ma garanaysaa doorashadii buu ku jiray oo uu lacag urursanayay aniguna ummadda soomaaliyeed baan la oynayay marka walaalayaal gacaliye hawshaas ha la galo odayaasha reer puntland waxaan ka codsanayaa
umada reer Puntland waxaan ku codsanaya ee arinkaas hal la galo walaalayaal garta hal la galo hanana kala dhex galo arintaana sida ugu dhaqsiyaha badan umada Soomaaliyeed hanoo soo kala gaaro hadii aanu dad muslimaan nahay oo walaalaan nahay oo idin la deganahay dadka reer Puntland reer muxuu ahaay qardhoodo aanu nin reer qardhoodana qardhaan ku dhashay waa taqaanin idinka ay soo korsaday magaalada qardhaan waxa weeye intaa ku soo leekaaday reer qardhoodo arintan ka seexanina boqoraad leedihiin ismaad leedihiin idinka dawladoodan waxa weeye barobar muxuu ay sheeg xukuma idinka waxa weeye aniga waxaan yaqaan idinka maanta aan deegaan ahaan iyo tuulo ahaan iyo dhalasho ahaan aan gurigiini iyo magaaladiini aan ku noola reer qardhoodo fadhiga ka kacaw hay hakranina haddii lay tooganayo oo dil laygu tooganayna hortiina laygu toogto walaalayaal hortiina laygu toogto halay dilo haddii xaq laygu leeyahay yaan la inixin haddii aan ka dambeeyey dilka wiilka yar ee maskiinka ahe walaalkay dilay haddaan ka dambeeyey oo diinta islaamku igu cadayso halay toogto walaalayaal aakhiradayda ha loo danayo adduunya anigu waxa laga yaabaa inaan shuambiyood isaga dhinto laakiin dulmi yaan laygu dilin oo lacag federaal yaan la adeegsan oo wiilka yar ee xildhibaanka ahay oo kibray oo waxa weeye marna khayra dhagta wax ugu sheegaya oo dawladdii iiga dhow oo madaxweynihii iiga dhow oo xeerealihii iiga dhow oo cid kasta iiga dhow oo ma garanaysaa si allaale siduu rabo waxa weeye iiga aarsan kara waxa weeye ha layga qabto insha allah biidni illaahi tacaalaana xukunkaas gobolka bari ka dhacay waxaan leeyahay ummadda reer Puntland reer boosaasood reer qardhood reer garowe reer dhahrood inta Puntland degan oo waxa weeye meeshaa joogtahay ilaaha baa idinku dhaarsay ilaaha baa idinku dhaarsay dulmiga maanta haddii laygu fuliyo ilaahay baan ku dhaartay asbuucii ka dambeyn maysaa musiibo qaran baa wallaahi idinku dhacaysa shalay baa siyaad barre dad culimo ah maala yacni kulaahi oo ilaaha deer 30 sano aynu waxa weeye soomaali oo dhan aynu rogmin haddii xukunka laygu fuliyo aniga shanta walaalahaya nimanki aabbahaya dilay shalaytoodana cafinay oo ninkii annaga aabbahaya dilay uu nairobi ku raaxaysanayo aad ogtihiin aan tolnimo ku cafinay maanta markii 6 annagu ah walaalaha naloo toogto cashaan wiil yaroo reerkoodii iyaga laga dilay waxa weeye soomaaliyey dulmiga intaa leeg idinkuwa ma qaadateen oo qabaaladiinu ma qaateen oo dadkiinu ma qaateen oo soomaali waxa isku laysaa waa ogtihiin waa aano waxa qurbaha loo wada aaday waa aano waxa ummadda u wada yacday aad ogtihiin waa wada aano waxa qurbaha dadku ugu wada yaaceen aanay ka wada carreen anoo mag haddaan bixiyo xataa oo haddeer mag xataa haddaan bixiyaan ogaa inaan lay daynin haddana walaalayaal ima qabato in dulmi laygu dilo marka insha allah biidni illahi tacaala waxaan u sheegayaa oo hadalkii kusoo gabagabaynayaa adeerkay boqor burhaan adeeroo boqorkii daarood baa tahay boqorkii soomaaliyeed baa tahay magaalada aan deganahay ee deegaankaygan ka soo jeeday qardho oon anigu ku dhashay baad joogtaa ood ku sugan tahay waxaan ahayna way taqaanaa hooyada farciye faarax sunkor way taqaanaa aniga aabbahay waa taqaanaa dadkayga waa taqaanaa adeeruu hanala soo kala dhex galo oo annagiyo ilmaadeertayo dadka idinla degano qariibkoo idinka idinla jooga baanuna na kale cisha qabaa'ilada kale waad kala dhex gashaan iyagoo afartan iska dilay baad waxa weeye gacmaha isu saartaan hadda iyaga reerkaa mid baa ka dhintay annagana mid baa naga dhintay hanala soo kala dhex galo oo boqor burhaanu adaa boqorkii ummadda soomaaliyeede deegaankaagi baan ka soo jeedaaya haddaad boqor tahay caadila na soo kala dhex gal annagii walaalahayo oo islaamku hana soo dhex galo oo wax cid allaaliya ciddi damiir leh hana soo kala dhex gasho annagii walaalahayo dad wada dhashay baan nahay annagii baa dulman annagii baa waxa weeye aan wax xuquuqa iyo wax maanta aanu dal iyo dibad ku haysana aysan jirin yaan annagu dulmi karaan dhexdeena isdulmayno iyo wiil yaroo xildhibaano walaalkii la dilay yuusan aniga waxa weeye hortiina igu toogan ha layga soo gaaro oo walaalahay iyo dadkaas oo dhan waxa weeye meeshaa jooga muslimiinta ahi hana soo kala dhex galaa aad baan u salaamantiin daawadayaal salaada maqrib baa taagan waydan salaamayaa insha allah layfaf kala iyo maaratay waraysiyo badanna insha allah biidni illahi tacaala waydin siin doona telefoonkaygana waydiin soo qorayaa insha allah aad baa u mahadsantiin hala sii sheer gareeyo hana nala soo kala dhex galo muslimtinimo iyo tolnimo hanala ku soo dhex galo dadkaa reer Puntland qariibka ku nahan la degannahayna annagu tuulo ma lihin oo magaalo ma lihin oo wasiir ma lihin oo xildhibaan ma lihin oo wax allaali waxaan Puntland ku haysanaa iyo deegaanada soomaali oo dhanba ma jirto dadkayga yibraha ahayd magacooda habeen maan isku caydaan baana oo kii mid caayaa midka kale yibriyo ilaa u yiraahdo usan nafisin annagii baa dulmig intaa ag naloo geystay oo soomaali oo dhanna dulunta annagii oo marka isdulmayna maanta inaan isku kahay fiirsataan oo annaga isku kahay fiirsataan soomaaliya nagama kin qabato hanala soo kala dhex galo ninkaa xildhibaankaana aniga maanta waa iga lacag badan yahay waa iga xoog weyn yahay dawladdii oo dhan buu haystaa ummad oo dhan maarata buu iga agdhow yahay madaxweynihii buu iga agdhow yahay sidoo imishimi karaa
من كأول الكيان عبد الرشيد محمد حسن واحد ليه عبد الرشيد وإلهي كبق ودول مجاد هو قوة الشيخنا سيا حسن ده هذا هي ستيد أنا وما هيستو لكن أنا واحد كل شيء أمد صومالية الفيسبوك استعمال شو تن بانك قبيل نيا قرب نيا ولا نيا حسن ده نيا جاية يجا أنا يجا كقبنية دلك ولا لك اللي دل هذا أنا جي شو ولا لا ينوت وجنسيد وأنا أدنوت دلست ولا أنا شرعي سن وحكم الدولة هي أتكسر لما يستطيع أنا أبتين أنا نقول دشيت صومالي ما بيجا كقبنيس إن شاء الله صومالي ما بيجا كقبنيس يحق شيء جن ميس أنا جا هنا محو هاي باور إيش شيء جن ميس هذا الدولة هي مدحونا هي فرماشة يقدر هو هنا دمير بليين هذا رجع عليه هو يو يفهم له يوحي كذا شيء ضد دمير مسلم وإلهي يقان ورنت كل شيء جي عبد الرشيد يقدر هذا الدول مجا يقول ديت أنا أباه بقى وحوي اللي دلي أدنى ولا الكعبة اللي دلي ولا روج عليه وأنا نضت كمساكين تجبرع دول من أنا قعدت أسوس صاروا نبت كده حبلين لكن يعني دي جي محاي مسلمين تي ولا لا يوسف قوم وكان كاجع عن كديلا ما أنت لسوق بطينا نكون كنا تير كا هدا دلس أنا مرخاتي الدنيا خربة كابل لنقاضي ولا القعلي هدا ملك وقتها هنا شيك أنا قوم هايو وقتها ملك استكبى فيه ويلك عبد الرشيد وما هايو هذا اللي بان هدا وقتها إيشك ملك وقتها هدا دشينا إيشك لكن ولا القعلي أنا قوم هايو هاي دول من مركز عبد الرشيد وهذه الدولة سلفك كجرتا ولا لو قعليه هاي دول من دول مجا يجدا أنا أبهي بعد انتي أدنى ولا الكعبة انتي لا وقف بأي نكت جاي شل واحد ما جانا ما أيدن سين واحد يبقى تأيدن مجيسن بوساسة انت شوكتين معانا جا ما انت هدي ولا الكي واحد جيستي معانا يسوع بعسانيسا ما حد دولة يقوى عليك سانيسا ما حد قريها يجي عيال كي هو الرسا بالقرق هو يلي فعيا فعل حسن قري ما حد محكمة وقول تقتل هو يلي قتل الله سقط هو يلي ما حد انت أنا وأني أدو لما يجي بين الناي محاي خبرت ديوان كان هو يضيع محاد يضيع محكمة أوتر على سقط عبد الرشيد إن هذا دول مجا يجدا دول مجا يجدا لف بس كل شيء وكل شيء ده دول مجا يجدا وما تصور مالي لأنه واحد شجع ورايا ونصور كلا دحجة لا فيديو قاعد نسي شر جريا أتبع نيدين سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.